dawladda hoose degmada ceyrigaabo ayaa maanta daamurkii iyo jeygii ku shubtay dhismaha waddo hal kilomitir iyo bara oo isku xidha waddada kontaroolka galbeed ee magaalada ceyrigaabo iyo gudaha magaaladaasi. Dhismaha waddadan ayaa waxaa maalgelinaya islamarkaasina fulinaya dawladda hoose degmada ceyrigaabo munaasibadii bilowga dhismaha waddadaasina. waxaa goob joogayaalka ahaa mas-uuliyiinta maamulka dawladda hoose degmadaasi xil dhibaano iyo dadweyne kale. ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha waddadaasi xogayaha dawladda hoose degmada ceyrigaabo siciid cumar caabi iyo xildhibaan maxamed warsame oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi. laamigii halka kilomitir iyo barhka ahaa ee ka harsanaa 19 kilomitir ee ay dawladda hoose maalgelisay waa kilomitir iyo barhkii ugu dambeeyey oo ah kontaroolka iyo magaalada inta u dhexaysay ee rafaadka badan iyo dhibta badan dadku kala kulmi jireen ee la odhan jiray war magaalada ceyrigaabo dadka haddii labada laami intaa u dhexaysa maxaa la isaga dhammaystiri waayey. ilaahay subxaanahu watacaala maanta wuxuu na garansiiyey oo noo fududeeyey inaannu laamiga nooga gabagaboobo. sida aad aragtaan maanta daamurkii ayaa lagu shubayaa. waxaannu ilaahay ka rajaynaynaa iyo intaa iyo inka badanba in ilaahay ina siiyo oo aynu horumarka aynu fulinno haddii ilaahay yidhaahdo. oo wax dadkana waxaanu leenahay waad aragtaan ummaddii sida loo shaqaynayo, sida laamiyadii iyo horumarkii looga shaqaynayo, war idinkuna ilaaliya. ilaahay baan u mahadnaqaynaa maanta oo ah maalintii rabadaan u dambaysay ama 29-kii rabadaan. waxaa degmada ceyrigaabo ka socda oo soo gebagaboobaya 19 kilomitir oo laamiya oo magaalada gudaheeda ah intii u dambaysay oo kilomitirkii iyo bara. laamiga sidaan ogsoonnahay waxaa markii hore magaalada yaallay laami dhan 9 kilomitir, hadda waxaa lagu daray 1 kilomitir iyo badh. halkaa kilomitir iyo barhkaas waxa weeyaan kontaroolka iyo magaalada inta u dhexaysa. marka ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey. waa waxqabadkii golaha deegaanka iyo dawladda hoose iskaashanaya ceyrigaabo muddadii ay magaraysay xilka hayeen. halka waxaa ka bilaabmay horumarka qaybo ka mid ah laamigii ceyrigaabo 9 kilomitir iyo badh. kii hore waxaa lagu daray 1 kilomitir iyo badh ay maalgelinayso dawladda hoose magaalada ceyrigaabo. dadweynaha reer ceyrigaabo waxaanu ka codsanaynaa cid gaari ma leh laamiga, nin kasta oo hortiisa mara inta marta ha dar yeelo. gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada ceyrigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bulshada magaalada ceyrigaabo ugu baaqay inay ilaaliyaan wadooyinkaasi. u sheekeeyeen xildhibaanka iyo xogayu ee aadan ku dhan yahay 19 kilomitir way dhammaadeen. ilaahay baan la kaashanay, ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. waxaa hadhay magaalada intaa hadhayna waan rajaynaynaa inay laami wada noqoto biidnillaahi alkariim. sidaa la sheegayna dadweyne waxaan leenahay war inoo ilaaliya oo yuu inaga jabin oo qof walba xilisha saar oo arrintaa ku dadaal. wasalaam. si kastaba ha ahaatee golaha deegaanka degmada ceyrigaabo uu hormuudka u yahay maayirka degmadaasi ayaa muddadii uu joogay waxaa gudaha magaalada ceyrigaabo ka hirgeliyey wadooyin laamiya oo dhan 19 kilomitir. cabdiraxmaan axmed ilisar, star tv, magaalada ceyrigaabo.